daawo odayaal kusoo dhawaada calan sida media oo kulan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saaro gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasi ah maxaa loogu diiday sheikh sharif sheikh axmedin oo ka qayb galo shirkii beesha mudulood ee shalay sida xoogga lahaa ay iskugu imaadeen magaalada muqdisho islamarkaasina warmurtiyad laga soo saaray warar isdhaafsan ayaa kasoo baxaya sheikh sharif sheikh axmedin halkaasi lagu casimin hase ahaatee ballan kale miyuu lahaa mise waa uu diidanaya asiga naftiisa wararkii ugu dambeeyey sheikh sharif sheikh axmed oo aada u taageersan ama reer mudulooday aada u taageersan yihiin ayaa shalay gebi ahaanba ka baaqsaday ma dowladda federaalka soomaaliya ayaa la heshiisay ma siyaabo kale ayaa keentay qodobadaasi qodobo kale ayaad maqlaysaan daawada nala joogo subscribe saarka meel furu daawo wararkii ugu dambeeyey oo xasaasiya sheikh sharif sheikh axmed oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ugu tunka weyn ee beesha mudulood ayaa ka qayb galay shirkii wadatashi ayaa ka qayb gelin shirkii wadatashiga ah ee beesha mudulood ay shalay ku yeesheen magaalada muqdisho kaas oo warmurtiyeed ka kooban 8 qodob laga soo saaray islamarkaasina gilgiliyey siyaasadda dalka gaar ahaan magaalada muqdisho iyo filla soomaaliya shirkaasi oo wadna qabad ku noqday hay-adaha nabad sugidda iyo filla soomaaliya ayaa laysku dayay in la joojiyo xal ayay ahayd markii oo madaxweynihii hore ee soomaaliya xilliga ku meel gaarka cali mahdi oo halkaasi hanjabaad usoo jeediyey shacabka isla markaasina sheegay in waxaysan mudulood raalli ka ahayn aan dalka laga wadi karin si kastaba ha ahaatee xog aan ka helnay ayaa sheegay xog ay hadlayaan sheegay in sheikh sharif sheikh axmed uu shirkaasi kaga baaqsaday casumaad la-aan sida ay inoo sheegeen xubno ka tirsan xisbiga himilo qaran balse bedelkiisa waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud kaas oo ka wada tirsan yihiin xisbiyada madasha xisbiyada qaran islamarkaasina ay garab weyn isla yihiin maadaama halkaasi uu ka qayb galay xasan sheikh asigana uu ka baaqsaday warar qaar ayaa sheegayaan shirkaasi la argushi doono hase ahaatee halkaasi ciidamo beeleedyo badan ayaa la arkayay inay halkaasi ay si fiican u wardiinayeen ciidamo nisa ayaa isku dayday inay joojiso gebi ahaan laakiin way u suurogeli waashay rabooshaha fahad yaasiin xaaji sheikh sharif sheikh axmed ayaa halkaasi aan kasoo qayb gelin marnaba xasan sheikh maxamuud oo khudbad kooban ka jeediyey ayaa waxaa la leeyahay xasan sheikh maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka shalay ayaa ay ku dheeraaday ka hadalka xaaladda dalka iyo daliisha madaxda haatan talada haysa islamarkaasina afka cidda u geliyey wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka muqdisho ay ka hor dhaafaan ayay kor u dhaafayaan ayuu ula jeedaa 3 milyan oo ay xuquuqdooda aasaasiga ahi ay ka mid tahay inay matalaan matalaad ay ku yeeshaan hay-adaha dowliga ee magaalada muqdisho si kastaba haatee xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay 3 milyan in ka badan oo soomaaliyeed oo ku nool magaalada muqdisho ay doonayaan in halkaasi xuquuq ay ku yeeshaan dad badan ayaa isweydiiyey amaba su-aal ayaa la weydiiyey oo ahayd xilligii adiga madaxweynaha ahayd oo maamul goboleedyada aad dhisaysay maxaa adiga u dhisi waaysay taas ayuu ka meermeersaday isla markaasina waxa uu yidhi waa iisoo socotay laakiin qabiininkeeda dhammaystiro waa aan dhammaystiri waaye shirka shalay ee beesha mudulood ayaa waxaa ka qayb galay waxgaradka siyaasiyiinta horay dalka xilal sarsare ugu soo qabtay oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore cali mahdi oo khudbad muhiim ah ka jeediyey halkaas isla markaasina khudbad hanjabaad wadatay si kastaba ha ahaatee waxaa lagu soo gabagabeeyey in sheikh sharif sheikh axmed uu u matalay booskiisa xasan sheikh maxamuud oo ay garab wada yihiin dhinaca kale cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo weerar afka ah ku qaaday madaxda filla soomaaliya kuna eedeeyey dayacaad cad islamarkaasina bogiisa rasmiga ah kusoo qoray warbixin hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hadlay weerarkii al-shabaab ee maalmo ka hor ku qaadeen deegaanka ceelsaliin ee duleedka magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalka inay dayaceen ciidamada qalabka sida islamarkaasina ay tahay markii labaad ceelsaliin lagu laayo dad oo dhalinyaro ah u badan ciidanka xooga qoraal uu soo saaray cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa marka hore waxa uu tacsi u diray ciidanka dowladda federaalka ee ku geeriyooday weerarkii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhashay deegaanada ceelsaliin waxa uu sheegay cabdiraxmaan cabdishakuur warsame in dowladda ciidankeeda ku sugan ceelsaliin ee la dayacay islamarkaana al-shabaab tiro 3 jeer ah ay weerar xooggan ku qaadeen islamarkaasina dhallinyaro aada u fara badan oo markaasi la ciidameeyey halkaasi ee lagu laayay siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in ciidamada xataa as-aaskoodii aysan dowladda tegin eheladii ay ka geeriyoodeen shirkaasina aysan u tacsiyeyn ayaa la yidhi warmurtiyeed laga soo saaray shirkii beesha mudulood ee muqdisho ee shalay xilligii dambe kusoo gabagaboobay magaalada muqdisho waxaa shalay ka dhacay shir wadatashi beelaha mudulood oo ay ka qayb galeen siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha mudulood oo ay ka mid yihiin madaxweyneyaal hore islamarkaasina halkaasi khudbada ka jeediyey xubnaha la xusi karo ee shirka goobjooga ahaa waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore cali mahdi maxamed iyo xasan sheikh maxamuud iyo siyaasiyiin ku jiro xildhibaano cabduqaadir cusuble iyo iimaanka beesha mudulood oo halkaasi ka duceeyey shirkan ayaa waxaa xalay laga soo saaray warmurtiyeed ay qodobadiisi ugu waaweyn yihiin ilaa 8 qodob
waxaan idhi kow in dowladda federaalk soomaaliya ay dowlad goboleedyada ku dhaqmaan islamarkaasina ilaaliyaan dastuurka dalka soomaaliya u yaalay islamarkaasina aysan ku xadgudbin dowladda federaalk soomaaliya dastuurka qaranka uu leeyahay ee ku meel gaarka ah in waxaa la yidhi labo in howlgalka ururka midowda afrika ee soomaaliya ee amisoma u dhexdhexaad ka noqdo arrimaha siyaasadda soomaaliya islamarkaasina aysan dhinac u janjeerin maadaama dadka dhan u wada siman yihiin madaxweyneyaashii hore iyo madaxweynaha hadda talada hayo aysan dhexdhexaad noqdaan ayaan ku baaqayna ayay dhaheen saddex in wadajir loogu soo horjeesto wixii sababi kara qalalaaso siyaasadeed ee dalka ka dhaca islamarkaana xal nabadeed loo maro khilaafyada jira lana dhiso qaran waara oo ka shaqeeya maslaxadda guud ee ummadda soomaaliyeed ayaa la yidhi afar in dhowaan la qabto shirweyne u dhan tahay beesha mudulood dal iyo dibad kaasi oo loogu tashanayo aayaha beesha mudulood islamarkaasina qof wax waliba oo caqabad ku ah halkaasi laga hortagi doono shan in beesha mudulood raadinayso maqaamka siyaasadeed iyo xuquuqda gobolka banaadir oo uu ku leeyahay nidaamka maamul ee dalkaasi haddaba qodobkaasi ayaa dad badan ifafaale ka bixiyeen islamarkaasina oo laleeyahay beesha mudulood ayaa waxa ay raadinaysaa maqaamka gobolka banaadir islamarkaasina ay dalka ay ka rabto ama dowladda soomaaliya ay ka rabto in halkaasi maqaam ama maamul goboleed loo sameeyo maadaama ay laleeyahay mudulood ayaa ugu badan gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee taasi ayaa dowladda federaalka soomaaliya caqabad weyn ku noqon doonto maadaama ay doonayso maqaamka gobolka banaadir ayada oo keliya inay ka hadli karto lix in la dhiso guddi qabanqaaba shirka wadatashiga beelaha mudulood oo si deg deg ah loo qaban doono ayna kasoo qaybgeli doonaan dadka gudaha iyo dibadda jooga ayaa la yidhi todoba in beesha kaalin firfircoon ee ku yeelato doorashooyinka dalka ka dhexaysa ayaa la yidhi islamarkaasina xubno waaweyn ay ka heli doonaan waxaa beesha caalamka loogu mahadcelinayaa taageerada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed waxaa kaloo bulshada caalamka iyo amisom laga codsanayaa inay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda soomaaliya ee iminka cakiran si kastaba ahaatee shirkaasi ayaa xalay lasoo gebagabeeyey islamarkaasina laysku afgartay in shirweyne kale oo loo dhan yahay halkaas lagu qabto dhinaca kale xildhibaan mahadsalaad oo dowladda ku dhaliilay weerarkii ceelsaliin ee askarta badan lagu laagay islamarkaasina askar noolnool ay soo bandhigeen ururka al-shabaab iyo hub fara badan xildhibaan mahad salaad oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa si adag uga hadlay weerarkii khasaaraha badnaa dhaliyey ee alarbacadii lasoo dhaafay al-shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidam oo dowladda federaalka soomaaliya ku leeyihiin deegaanka ceelsaliin ee gobolka shabeellaha hoose mahad salaad xildhibaan mahad salaad oo dhowr su-aalood ka keenay weerarkaasi isagoona ku dhaliilay dowladda soomaaliya inay dayacday askartii lagu laayay halkaasi islamarkaasina la arkayay al-shabaab oo soo bandhigay ayagoo noolnool kadibna si halis u dilaya sidoo kale wuxuu tilmaamay in ilaa iyo hadda aysan ka hadlin weerarkaasi uuna tacsiyeynin eheladii ciidamadii meesha lagu dilay islamarkaasina ceeb weyn ay ku tahay haddaba hadalkii oo bartiisa facebook rasmiga kusoo qoray waxaa kamid ahay xusuuqii ceelsaliin maxalba dowladda wuxuu yidhi dowladdu biday mise waxaa jira qorshe durugsan oo lagu dabargoynayo wiilasheyna dalka soomaaliyeed ayuu yidhi hubkan iyo gaadiidkan waxaa al-shabaab ku qabteen ayuu weerarkii maalintii arbacada ay ku qaadeen saldhigga deegaanka ceelsaliin ee gobolka shabeellada hoose sidoo kale sawirada gaadiidkani waxaa weheliya wiiri sawiro kale oo lagu qaaday askar meydad iyo kuwo kale oo noolnool oo lagu qabtay si arxandarro ahna loo dilaya ayuu yidhi al-shabaab waxay sheegteen in weerarkaasi ay ku dileen 42 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ayna ku qabsadeen gaadiid dagaal hub aada u fara badan dowladda federaalka soomaaliya ilaa hadda sooma hadal qaadin khasaaraha naf iyo maalba leh ciidamada soo gaaray umana tacsiyeynin ayuu yidhi eheladii askartii meesha lagu laagay shan bilood ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale al-shabaab ciidamada dowladda ay ku xasuuqeen ceelsaliin gaadiid iyo hub fara badanna ay ku qabteen intii yareed oo ka badbaaday xasuuqaasi xabsiyada ayay dowladda u taxaabtay ayaa la yidhi haddaba waxaa isweydiin mudan in wiilasha maalin walba xamar iyo labada shabeelle laga soo daabulay ee al-shabaab xeryaha inta loogu xereeyo haddana ku xasuuqayaan dowladdu maxal bay biday mise waxaa jira qorsho durugsan oo lagu dabargurayo wiilasheyna ayuu yidhi si kastaba ahaatee xildhibaan mahad salaad oo inta badan daliila dowladda federaalka soomaaliya habdhaqanka ee kula dhaqmayso ciidamada qaarkood islamarkaasina aan loo dulqaadan karin ayuu yidhi dhinaca kale madaxweynaha koonfur galbeed oo xilka qaadis ku sameeyey saddex wasiir islamarkaasina qaar kale magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada isagoona magacaabay kuwo kale oo cusub
madaxweyne lafta garin ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa. Waxa uu xilalka ku qaaday ama ka qaaday wasiirka waxbarashada cabdiraxmaan cusmaan malaaq, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha faysal cabdullaahi cali, iyo wasiirku xigeenka waxbarashada jibriil maxamed aadan. xilka wasiirka waxbarashada ayaa loo magacaabay maxamed yuusuf xasan, halka wasiirka shaqada iyo shaqaalaha loo magacaabay cabduqaadir cumar cabdullaahi. sidoo kale wasiirku xigeenka waxbarashada ayaa loo magacaabay cabdifataax isaaq maxamed. madaxweynaha koonfur galbeed ayaa sababta xilka qaadistaani uu ku sheegay inay la xiriirto baahi loo qabo dardargelinta howlaha maamulka iyo shaqooyinka horyaalla, ayaa layidhi. ugu dambeyntii wuxuu faray wasiirada cusub inay si deg deg ah xilalka kula wareegaan, isla markaana ay si hufan u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday. koonfur galbeed ayaa haatan la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu daran tahay midda amniga, waxaana deegaano badan ka haysta kooxda al-shabaab, islamarkaasina ay si weyn u haystaan halkaasi ay dadka deegaanka degan ay dhibaato xooggan ku haystaan ay ku hayaan. si kastaba ha ahaatee, lafta gareen ayaa iminka xal u arkay in wasiiradaasi la bedelo, islamarkaasina wasiiro kale oo ka taya fiican uusoo magacaabo. halkaa naga daawanaysa waa calansida media, fadlanala joog, waxaa inoo soo socda warar xasaasi ah iyo siyaasiyiin waaweyn oo soo hadlay ama shirkii shalay dhacay iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya siyaabo kala duwan ula hadlay. fadlan nala joog.